بسم الله الرحمن الرحيم. دعوة أقصد هذا برنامج شري آيرو تي في. ما توح عليه قلنا برنامج شخص وقصاب سال وحيابي عجائب كه إيو شري لليرد كوسو دوين إيو وحيابي كوسو بلين مسا. رنتي ووح عن المامي كرين أنتوابن أو ذلك بلجيم كعاصمة دلوقت آ وحنا كلنا نيت لليرد مهيجان آ أو آدو تربضن أو آدو ينيتسن أو آدو غفر حسن إنا نشوف بوقنا أو رنتي aan oran karayo waa dad diyaarsan oo na u heelan inay noqdaan hoggaamiyasha maanta inay noqdaan dhalinyaradaasi waxay inagu biiriyaan fikrado iyo aarah aad u qiimo badan waxay inaga dhageysteen warbixin sidoo kale anaga xageena ah waxaan uga warramay out state movement iyo dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada iyo arrimaha runtii kuwooba dee macquulka ee dee aanan daacsooneyn waan uga warramay dhalinyaradaasi casuumad aan kala go' lahayn ayay noo sameynayeen labadii maalmood ee la joognay oo rag iyo dumarba leh waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sidoo kale hablihii qiimaha badnaa ee iyaguna nagu casuumay marti sharafka noogu sameeyay aqalkooga oo runtii dardaaran badan iyo talooyin badan na siiyey marka dhalinyarada guud ahaan runtii mahadcelin iyo mahad ballaaran ayaan runtii u haynaa laantii dhowrka cishan ku noo joognay dalka Belgium cimiladu aad bay u kululayd waxaynu lahayn waaba samar baa lagu jiraa ama xagaa laakiin maanta waxa weeye isbeddelkii cimilada weli waxaan ku sugannaa Antwerp waxaanu doonaynaa insha allah hadduu alla yidhaahdo inaynu qabanno ama aanu aadno xagga iyo dalka Germany gaar ahaan magaalada Dusseldorf safarkii ay outer state movement ku maraysay qaaradaha yurub qaarada yurub aan idhaahdo ayaanu weli ku guda jirnaa insha allah waxaan rajaynaynaa in ilaahay wadada ama safarka uu inoo fududeeyo safarkan waxaanu kasoo bilownay dalka UK waxaan ku maraynaa qaybo ka mid ah qaarada Yurub safarkan waxa uu runtii daaran yahay ama gurdigu ah bulshada reer outer state oo aynu ugu nimid wadamadan Yurub oo runtii ka dhalagsan wacyiga iyo arrimaha dalkii hooyo ka jiro bal inaynu hogo tusaaleyn iyo tusmooyin iyo tusaalooyin iyo talooyin aynu kala qaadano waxaa kaloo aan u soconaa sidii loo dhisi lahaa wadamada qaar qaybihii ka mid noqon lahaa hoggaanka outer state movement marka safaradu waxaa kaloo inoo weheliya isbarasho dhalinyaro aad u tiro badan oo kala buursiya ayaa Yurub soo galay 10 sano u dambeeyay dhalinyarada laftooda talooyin ayaa nooga baahan oo talooyin baan weydiinaynay dhalinyaro aad u dhiiran oo runtii foojigan oo aad ugu heelan inay maamul iyaga ay leeyihiin samaystaan ayaanu meel walba kula kulmaynay aadna ugu faraxsanaa inaan anagana soo booqano horta safarka arrimahaas iyo arrimo badan oo kale oo aynu shirar badan oo waaweyn qaban doonno aanu kusoo bandhigi doonno aanu nimid magaalo ka mid ah magaalada Jarmalka sidee baa meeshaan looga soo duway warbixinta laga aada run ahaantii waxay ahayd magaalada Dusseldorf la yiraahdo oo dalka Germany ku taal dhalinyar baa noogu heelanayd socdaalkeena meelaan tagnaba dhalinyar baa noo heelanayd oo na sugaysay intaa telefoonada ma kala go-ayn markaan Belgium ka soo baxnay ilaa iyo magaalada Dusseldorf aan imanaynay waa la soo hagayay dhalinyarada innaga iyagaana hagayay gaari in geer ahaa noolagu soo qaaday oo magaalada noogu keenay runtii waxaa lagu sugayay meeshaasi iyadoo dee nimba dhalinyarta nimba ninka kale uu ka soo dheeraynayo markaa Dusseldorf xalay ayaanu nimid na lagu soo dhaweeyey casuumad weyn lagu sameeyey wixii halkaa ka dhacay iyo wixii aanu sanayay waa wax aynu kaydinayno oo aynu rabnay inaanu barnaamijyo taxanaha oo ku saleysan safarkan inaan kusoo gudbino waa gartay magaalada Dusseldorf markaa kasoo tagtay markaa safarkii xageen magaalada Geysan la tahay sida weeye waa saxsan magaalada Geysan maxaa kala kulantay Geysan runtii oo ku taala gobolka Heysen gobolka la yiraahdo oo runtii iyaduna ka mid ah deegaanada bulshada Gadoobursi ay aad kugu badan yihiin ayaa iyaguna aynu ku soo fool lahayn halkaa iyaduna waxa noo Dusseldorf noogu yimid runtii dhalinyartii magaalada Geysan deganayd sida halgamaa askaraawi ninka la yiraahdo oo dadku wada garanayaan iyo shucaab yare dadkii kale ayaa runtii iyaguna la soo dhaweeyay dhalinyarta aad baan uga mahadcelinaynaa Geysan markaanu nimid iyaduna sidii si la mid ah ayaa loo soo dhaweeyay weli dee waxaan ku jirnaa u loogid baynu ku jirnaa iyo martisoor waana runtii wax lagu yaqaano martisoorka quruxda badan iyo
isku hilbi dirarka toolnimo ummada Galbuursi oo meel walba dunida jacaladeeda ka joogan runtii ah dad martisoorka iyo magagelyada iyo soo dhaweynta iyo deer runtii wax loo martiyo dadka ugu mudan weeyaan. Okay, waxaan ku sii soconaa magaalada Frankfurt oo ay ka dhici doonto xaflad aad u weyn iyo barnaamij aad u weyn. Kama hor dhacayno, gadaal baan idinkaga soo deebi doonaa. Ugu dambeyntii, maxaa leedahay dhalinyarada Yurub ku nool iyo waddankii isku xirkooda iyo halgeenka awooda state, maxaad ugu dambeyn usoo gudbin lahayd? Runtii horta shirka ka dhici doono ama soo dhaweynta weyn ka dhici doonto Frankfurt ka hor dhici maayo, halka ay dhalinyaro badan oo abaabulan oo diyaarsan ay joogaan oo aanu runtii kusii fool leenahay. Balse waxaan meel walba oo aanu soo marnay maxamedow dhalinyarada aan la kulmaynay waxaan u sheegaynay ama aynu u tilmaamaynay waxyaabo muhiim u ah halganka ama gundhig u ah waxyaabaha waxaa ka mid a midnimada ummadda Galbuursi inay dhalinyaradu ay xoojiyaan labo halganku wuxuu u baahan yahay garab iyo gaashaan buu u baahan yahay. Halganku wuxuu u baahan yahay in hur, mid nafeed iyo mid maal buu u baahan yahay. Dhalinyarada qurbaha timid maanta way oo weliba dee intooda badan saan hore u sheegay 10 sano u dambeeyey ka yimid dhulkii waxay la soo kulmeen ama ay inooga sheekeeyeen sheekooyin walaac badan, yacni qaabkay u barbaareen, yacni waxyaabaha taariikhda la baray oo ah taariikhdii silowneyd ee SNMT ayaa la barayay. Waxa ay mujaahidiintu ku sheegaan ayaa dhalinyarteenna maskaxda lagaga shubay. Dhalinyarteenna waxaa laga masaxay taariikhdii 1000 sano jirtay ee Cadol Imbaaye iyo ummadda Galbuursi ayaa laga masaxay. Waxaa geesiyadoodii iyo haldoorradoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo abwaanadoodii magaca lahaa ayaa runtii laga shubay oo laga dhuray maskaxdooda ama aan la barin. Marka dhalinyaradu runtii kuwa qurbaha aad bay u diyaarsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inta ugu badan waxay noo sheegeen inay noqon doonaanba ay waddankooda kula noqonayaan yacni cuud iyo calaf iyo xoogba. Kuwa gudaha jooga oo runtii in badan oo ka mid a iyaguna ay diyaarsan yihiin, iyagana waxaan u sheegayaa inay sii baneeyaan gogosha ay ballaariyaan, waayo mujtamac badan baa qurbaha ka soo socda oo dhalinyaro badan oo hawsha doonaysa inay qeyb ka noqoto. Waxaa jira dhalinyarada kuwo yacni sida hore u sheegnay qolyaha dabageliska ah kuwa ay barbaariyeen baa jira oo dhowr qof oo 3-4 aan ka badneen. Dhalinyarada waxaan doonayaa inaan kuwaas aan u sheegay inay dhangadka ka saaraan ee gobolka Hawdal ama meelaha ay joogaan ay ku cartamayaan ee ay ku sheegayaan inay wax qaban doonaan inay la falgalaan, waayo qofka xun nin xun tol ma leh, nin xun tol ma leh. Qofka xun waa laisku horwareejiyaa, qofka xun ee kuusoo raacaya ninka aad haysaan hangool baa lasaga qabtaa. Marka dhalinyaradana waxaan leeyahay idinkoonan dhibaato kala geysan, laakiin dadka idin xagaldaacinaya ee idin marin hawaabinaya ee 30 sano ee lasoo dhaafay dadkii xaquuqdii iyo caqiina qaatay weli u doodaya oo doonaya in 30 kale haddana keena ladin gasho, kuwaas waxaan leeyahay waa inay ka diidiyaan dhalinyarada. Waxaa weeyaan waxaa jiro marin hawaabin badan oo caalamka laga wado, waxaa lasoo kiciyey rag waaweyn oo odayaal ahoo maanta dee yacni gabaxa ama retire noqday ayaa lasoo kiciyey si Galbuursi mar kale lasugu diro, mar kale Galbuursi looga dhaadhiciyo inay 30 sano kale hayin noqdaan oo ay SNM iyo beesha dhexe arrimahooda xambaaraan. Waxaas oo dhan marka waxaa weeyaan waxaa soo sara kiciyey halganka awdi state movement ee wado, halgankan dhalinyarada maanta ay ka dhabaynayaan ayaa soo saaray, waayo kuwa xataa xildhibaanada sheegta 30 sano dee meel bay ku oodnaayeen aqaladay ka dhex ooyayeen, laakiin maanta inay mashaxaradaan oo wadooyinka usoo baxaan waxaa u sababa awdi state, baa u sababa awdi stateda waa dhaqdhaqaaq gobonimo doon ayaan oran karaa anigu, oo la doonayo in dhulka looga xareeyo yacni dadkan yacni huushta la yidhaahdo ama dadkan runtii ku mamay canshuurta iyo dhiigga bulshada reer Hawdal ama ummadda Galbuursi in laga xoreeyo oo laga saaro xoreyntu. Dad baa si kale maxamed u dhiga xoreyntu waxay kuwa ka bilaabataa maskaxda inuu qofka ka xoroobo, labo waxay ka bilaabataa qofka inuu awoodda iyo cududda ka xoroobo, saddex qofka inuu dhaqaalaha iyo aragtida ka xoroobo. Markaasuu qofka siyaasaddiisa hufi karaa, qofku doono uu dallacsiin karaa, qofku doono uu hormuud ka dhigan karaa. Laakiin dad intaba ka masaxan runtii waxaa la oran karaya waxay u baahan yihiin goobinimo doon bay u baahan yihiin. Marka dhalinyartan intaasaan leeyahay daawadii aad intaas kusoo gabagabeydeena barnaamijkeenna ha u dayman lahaanina waxaa socota dabeel halgan baa socota barnaamijka Frankfurt aan ku dhigi doono uu soo socdaa, kadibna waxaan usii gudbi doonaa waddanka Faransiiska iyo magaalooyin fara badan oo ay ku nool yihiin qowmiyadda iyo awdal state